aad inaadan anagu fariintaydu waxaa tahay war anagu isaaq baanu nahay, habar jeclana waa isaaq yuhuud maaha, waa niman reer shixshixaaq, isaaqna waa isku mid, dagaalkana waa dagaal isira oo isaaq lagu soo qaaday. Haddii aanu dhalinyarada isaaq nahayna, adeer dowladdii gacmaha na xidhisay maanta bannaan baanu iska marinay, waa ka baxnay, waxaa ka socday inta jigjiga ahayd. Haddii aanu riidaan raalli ka ahayn Mustafa, wuxuun lahaa ka joojiya maaragtay hawshaas waayahayd. Waxaa kaloo caddayn kugu filan dagaalku intaanu bilaabin sool gudaheeda dadkii la wareysanaya dhallinyartii 14 jirka 15 jirka ahayd, xagaad ka timaadeen Gedo, yaatiin Mareexaan, xagaad ka timaadeen Meelheblaayo, yaatiin Derbi Daarood, wadarkiisii waxay ahaayeen dagaal uu Daarood u dhammaystiran yahay waayahayd. Waxaa kaloo caddayn kugu filan maalintii dagaalkaasi uu dhacay, runtii reer Sheikh meel ay joogeenba reer Sheikh Isxaaq meydkooda inta keliyaha iyo beerka lagala baxo oo uu bisaas qaji afka loo geliya, waxaa lahaa idoor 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 baan marnay, idoor baan marnay. Waxaa kaloo caddayn kugu filan Daarood meel uu joogaba Mareykan ilaa Afrika, dabaaldegyadii iyo fantasiyadii ka dhacaya meel walba ee lagu dabaaldegi lahaa, yuhuuddii baanu jabinay, idoorkii baanu jabinay, yuhuuddii baanu jabinay, ee xataa siyaasiyiintooda kuwa ugu waaweyn. Waxaa caddayn kugu filan askarigii Mareykanka joogay ee shariifka ahaa ee lahaa burca inoo ballana, waynu soo qabsanaynaa idoor, waa baabinaynaa in burca inoo ballana, waa askartii ugu sarreysay Mareykanka qaybka ahaa. Waxaa kaloo caddayn kugu filan maalintii wax soo dhammaadeen ee dhaceen isku daygii ugu horreeyey iyo fartii ugu horreysay ee la qaaday, waxay ahayd laysku dayay in cargaabo la weeraro. Isku daygaas waa tuu fashilay, aanu fashilinay. Isku daygii labaadna waa kan maanta lagu doonayo in maaragtay deegaanada dhinaca habar jeclo laga soo galo. Marka runtii waxa ku cad dagaalkaasi inuu yahay dagaal Daarood oo aanu ka maqlayn. Waxa kuugu filan inuu dagaal Daarood yahay 400 ama 500 wiil ee waxa weeye garab sare ama warsangeli ka soo kici tamay Sanaag ee maanta ka dagaalamaya halka, iyo hadday noqon lahayd kuwii harti meel u jooga iyo Daarood. Halka horta waa arrin caddayn saxa oo maaragtay aan cidna ka gaban karin in dagaalkaasu dagaal Daarood ahaa, oo ilaa markii dambe xitaa ay aamineen inay guuleysteen. Meel walba ay tagaan, Kenya hadday noqon lahayd, Soomaaliya hadday noqon lahayd, Daarood meel u jooga uu dagaalka cadaanka ku jira lahaa, waanu ka guuleysanay, idoor baanu ka guuleysanay. Marka anyway, dagaalkan iminka socda ee iminka jira, waqtiga laga hadlayo yuu dhexeeyaabaa tiri halka xoogay inaad dagaalkaas marka hore wuxuu ku bilaabmay Daarood oo duulaanku ahaa isir safayn, waxa la dhaho Isaaq, laakiin ku soo dhuumanayay nidaam baanu la dagaalamayna. Iyo Sokiyo, naftaada beena u sheegin, wallahi waa la xusuus, wallahi inaad adduunkaba joogteen haddii Daarood dagaal geli lahayn. Anigu waan ku siinayo adaa ku xiga ha haye sida waxa inaad meesha jirtay in nidaamkan meesha yaalla ee Soomaaliland iyaguna ay aaminsanaayeen in inanka Daarood ee ku nool Soomaaliland uu mas-uul ka yahay iyo ka Isaaqba oo si isku mida ugu xaqsoorayay. Waxaad markaad ka ahaydeen inamada Isaaqa ah ee furinta joogay in gacmaha laga xirxiray oo la qabtay oo la yidhi dadkan waa dadkeennii ka daaya halaynina. Waxaa markaad ka ahaydeen in 9 bilood qof kasta oo inan Isaaq oo isdhaho ruqaanso lalahaa ma dagaalami kartid, waa dadkeenna yaan lalaynin. Inamadii sidii gacmaha looga xirxidayay in iyaga iyo bartii fadhiya iyaga iyo hubkoodu waa loogu miya, markaad ka ahaydeen marka inaadan iyaga inaadan anagu fariinteedu waxay tahay war anagu Isaaq baanu nahay, habar jeclana waa Isaaq yuhuud maaha, waa niman reer shixshixaaq, Isaaqna waa isku mid, dagaalkana waa dagaal isira oo Isaaq lagu soo qaaday. Haddii aanu dhallinyarada Isaaq nahayna, adeer dowladdii gacmaha na xidhisay maanta bannaan baanu iska marinay, waa ka baxnay, waxaanu ku dagaalamaynaa SNM, waxaanu nahayna USNM. Adeer waxa weeye run baanu idiin sheeganaye, Daarood meel uu joogaba talada uu go-aanka ku soo qaatay mid la mid aanu la qaadanayna, mana iloobi doono wiilasheeda inta la gowrgowracay bisaaska afka loogu guraye. Ka ciyaaraya nin aanu codban meeshan usoo doontay inaan isyar dabaaliyo ayaan ugu talagalay, laakiin dhoodaan adeerkay markuu gabay ku doodayey damiimiyo wuxuu yidhi haddaan ka wuxuu diiday adigoo kale iyo dumar irmaanaysa damiimiyo wuxuu yidhi haddaan kaa yar dabageeyo duxma yeesha dheef lagu dalbay iyo gabaygu doontoona waa deeqi ilaahay baxshay iyo doobir gooniya kaygu dumarra uma baahna iyo daasad loo tumo. Waxaan ahay nin soo daalay iyo doodyaqaan hore, isdabaalantaydu ku dagan doqonka liitaa ruuxii isdilayee xun ee doqona mooyaane dadku kuma degdego meelahan doodka galaya. Dumilamaasinimadayduna waa tan aan daaqadda u koray. Dumarada cadaankaaba ii dabaaldega,
qaarkii daboolaanahay oon dibadda joogayn duda reer ninkan kala dhaco ee aan dibadda ula soo baxa waa dad aakhiro adna daaqad baad saarantaho doonaysa hadal anigaygan kula doodayaa kaa damayr adag daqiiqadaha hore waan aqaan wiilistaawada demdemta iyo faanka waxaad soran waa dadqaadkani niyo waxaan u sheegayaa ninkani wuxuu yidhi imika ogaadeen baa dagaalkan galay maxaybaa kan galay hortuu iska ciyaaraya wax galay ogaadeen ma jiro ha mustafa cagjar faarax macalin cabdiwali cali gaas waxaas ka sheekeeyey adeer haddii aanu kuwa kuu dirno waad nala dhalatan idinka abtiyaar noo ahaa miyaanu idin xasuuqaynaa qaaradan idinka saarana adeer oo yacni hal idin waayo weyaan macnaheed lixa jeclaa naga kiin haysa g r baa naga kiin jira maxaan oran jiray kuma sii tiigaali karayo waxaan kuu sheegayaa bro waxle dalkan iyo dadkan deegaankan la yidhaahdo ssc adigu waxaa diiday 2019 gardaradii dowladdii militariga ahayd muddada dheer ka arriminaysay muqdisho ee loo aqoonsaday libaaxyada afrika ayaad gardaro diyaaraddii ka kacday hargeysa markay duqaysay intaad ka guulaysatay ayaad harcad ka saartay dulmi baa ahayd dulmigii baad doonaysaa inaad ku wado oo aan kugu daawana weliba haddii aanu kuusoo garabgeli lahayn wallaahi xitaa xabad kugumaana ridna dhuuma badana hore kaa qabanay dhuuma badane indha badana hore kaaga qabanay kuma caaran kuma qayram iyo kuma armaagunoy qaar abaartii dhalay oo ubadka loo maaray iyo aragsamo baarqabkii ayra lagu qoosho markii horeba kuma aadanayn arig furuudara waxaa geela aanaysan jiray ubaxa daarod indha badana aw muxuduub ma uyla masaaray waa tay uubatayse maxaa loogu iman waayay awalooda waa tay lahayd ololkii munays halkaa kaga gudub uuma badan kaa qabtay imika haddii aan ogaadeen soo raaci lahaa mareexaan soo raaci lahaa maxaa la odhan jiray soo raaci lahaa leelkase derbi daaro ciise daaro soo raaci lahaa wallaahi xabad intan maanaa qaada intaan guryaha kaga nimaadno qoryaha oonu soo yacna ayaan hadhad ku qaqaban lahaa niyo waanu kugu daawanay welibana inaan kusoo faragelina anagoo dad adiga kula dhashay ay deegaan nala yihiin ayaan door bidnay marka adeer eedan aan meel ay qabanaysa aan la garanayn inaad na saarto xaq umali kaamana aqbali karo kuugumana dulqaadan karo nidaamkan beelaysanad imika soo dhigtayna xataa dhulbaanta hadduu kugu soo duulo wuu qaldanaa wuuna gardaraa laakiin gardarada gardaraa ka horreysa adeer adeer waxa weeye cod baan meeshan usoo doontay inaan ololeystaan doonayay haykalifina waan istalaaminayaa duqamaan iska dhigaya haddaan doono beesha garxajis balaas oo jii war doqon baan ahay weliba anoo doqonnimo u dhashay bal fadhiiso waan gelayaa waan gelaya anu doodo mawriid maadaama u ixtiraamay abti aad baan kugu mahadnaa waan gelayaa waana fadhiya welibaasadow meeshan xor baa tahay cidaad magaraysa u joojinaysaa ma jirto abtinimada waan ku haynaa waa gaar wax iska celin tiro waa gaar waxaad iska celin kartaa ciddii afaarahaaga ama shooladaada soo gasha waad iska qaban kartaa dhimma lahataas marka abti soo koob ragga kale aan siinaynaa kolley dood buu barnaamijku ahaa meeg may ahayn sida soo koob soo ruuni qof walbana waa xor weeyaan qofku abti waad mahadsantahay abti mayma waad mahadsantahay kun jeer ee waxaan diiday oo keliya oon anagu yacna been abuurka lagu dul abuuranayo dadkii aan dagaalka ka qayb gelin adin af iyo dhinac kasta annaga jigjiga waa magaalo soomaaliyeed adiga oo isaaqa ku shiri kara garxajis baa abaanduulayaal ka ah deegaanka ugu ballaaran kule dhulka deegaanka soomaaliyeed beel kasta oo soomaaliya 36 qabiil baa dega dhulkan soomaali galbeed baa la yidhahdaa marka cid laga xiga annaga xaggeega ma jirto sabab aanu ulbahanta ugu diidnana ma garanayno ciddii doonto bal may falastiiniyiin magaca soomaaliyeed sita yimaadaan waa shirayaan olredi de iminka asad isaga waxaan ugu jawaabna ma jirto isaga isu jawaabay markaynu de xaqiiqda sheegayno hadalkiisii hore wuxuu inagu yidhi meeshan somaliland protectorate xuduudkeediun baa ka jira wax kale oo shaqaynaya ma jiraan dadka wixii kaloo dhani way gardaran yihiin haddana mar kale wuxuu dib inoogu soo celiyey may garbay leeyihiin marka asad isagu hays shaandeeyo bal inuu caafimaad qabayo doodiisu maxaa leeday sida ay tahay bal de isagu ha qiimeeyo markaa maba qaboba inuu jawaab mudan yahay haddii aad tahay taa ku dhaafo arrinta kale aad dadka weydiinaysay ee ahayd dagaalkani waa sidee ama siduu yahay dagaalku markii hore wuxuu ahaa dowlad iyo reer doonayey inay ismaquuniyaan dagaalka u fiirsan dowlad iyo reer doonayey
dareerkuna uu lahaa waa iska kicinaynaa dowladduna ay lahayd waa maamulayaa markii hore dagaalku noocaas ahaa waana intii uu sakiciga kuu sheegay umuu kala maqnayn xita dowladda la dagaalankeeda reerka magacan leh asad uu ka xanaaqay daarood umuu kala maqnayn waxaan u maleynaya asad wuxuu yaro dhibsaday ogaadiinba meesha ku jiray laakiin kuwii ugu guwaabada xumaa faarax macalin buu ahaa had iyo habeen twitterka dhibeedyada jooga iyo kicinta dadka waxaweye number one-ka ahaa youtubeyada ku jiraa facebookyada ku jiraa dadkuna way wada arkayeen wayna wada ogaayeen haddaynu taa dhaafno dee faarax ma aha nin somaliland u dhashay waa nin kenya u dhashay laakiin waxaa kulmiyey waa magaca reerka haddaynu taa dhaafno ciidamadiilama boodboode qofkii kasta odhan waxaa dambeynayaciidamadii new booliiska inta ay maxaa la yidhaahdayay ethoobiya shaqadii ka joojisay si toosa iyagoo koox koox oo reerreer u socda buu hadla soo gelayay haddana toos soo gelayay maxaa laa dagaalka laascaamad ka socda intoodii maxaabiista ayda la qabtayna dadku waa ogyihiin waana la hayaa waana la cadeeyey ethoobiya de intaasoo jeer ayaa marna qaar lagu wareejiyey markii dambena loo xaqiijiyo lagu maxaa la yidhahday la howlgeliyey taana dadku way wada ogaayeen marka ciidamada new booliiska ee ogaadeen iyagoo weliba jifajifay reerreer u socda ayay mar walba dagaalka qayb ka ahaayeen haddaan taa dhaafno cadaynadan youtubekaad geli kartaaba maxaa cadayn kale ku keenay waxaad ka arkaysaa halkaa ciidanka cawliyahan waxaad ka arkaysaa ciidankii maxaa leeday hebel intaasoo reer u ogaadeene mid walba xitaa dhulbahantu iyagu ay ka sheekeynayaan leyin maantay buu hadlay nagu soo dhaafeen kuwaas okay ka kaale daaroodka kale iyagu iyagoo dee bareersan ayay si toosa iyagaaba kamarada iska duubayo dee si toosa u imanayay daylaylkasa tahay hadday maxaale majeerteen tahay iyo jifooyinkiisa hadday warsangeli tahay kuwaasna de maaha reer somaliland laakiin waxay ku socdeen waxay ahayd isir reer somaliland markaa ama inagu ka reer sheekh isxaaq ahaan xilligaa wax isira kumaynaan dagaalamaynin xitaa iyaga laftigooda qaybtood ay dagaalka qaybinagala ahayd in cambaashay ciidanku watay dee asliyan niman daarood kasoo jeeda dhulbahantaabay ahaayeen sidaa daraaddeed isir inagu wax layaada kumaynaan socon system ayaynu ku soconin waayo tii halkaa marka la dhigo ee laga tago tan hadda soo cusboonaatayba hadhay nimankaasi siday kuu sheegayeen nimanka nabadii dhulbahantay hadlayay waa runtood garaadadoodu nabad bay dadka ugu baaqayeen dadaalka dhegeysta waa run nabad ayay dadka ugu baaqayeen laakiin nabadda iyagoo ku baaqaya bay haddana weerarka soo qaadayeen nimadooda hadaba fiirso iyagoo nabadda ku baaqaya ayay haddana inamadooda weerarka soo qaadayeen taasina markaa waxa weeye nin laba af leh oo marna ku yidhi nabad baan rabaa haddana doonaya isagoo leh nabad baan rabaa inuu dagaalamo hadalkaasina ma aha qof mas-uula oo la odhan karo cid buu mas-uul u yahay wax laga qoro ama waxa weeyaan dee meel u yaala waxaa ugu dambeysay wiigan wiigii ka horreeyey baan u malaynaya shaqaaqadii ka dhici jirtay dhexdooda buu hodlay iyo qoorlugud waa arkayseen odayaasha dhulbahante ka hadlayay meesha la yihaahdo maxaa la yidhahay buu hodle baaqay dirayeen waa dadku waa wada arkayeen sidaasoo ay tahay maalintii ku xigtay dagaalku waa dhacay oo waa socday la aflaynayeen maadaama haddaba aanu ognahay inay markii horeba isir ku dagaalamayeen maadaama aanu ognahay in waxa ay doonayeen ay la dagaalamayeen aanay somaliland ahayn ee ficilkooda iyo afkooda iyo dagaalkoodaba u ahaa isaaq dee inaadan waxaan leenahay war isaaq hadda waa idiin diyaar dadaya haddaad reer doonayseen oo anagu aan reerka intaba dhegaha ka laabaynay oo aanu lahayn war dagaalka dowladoodii bay dadkan la dagaalamayaan ee ciidanka loo daayo hadda shacbiga iyo shacbiga xadka wada leh waa diyaar inaadeer meel kasto ay joogaan idina dee taas uunbaa idin huran anana taasaadna hurhanusultan waa ku salaamay adigiwarsultan waa ku salaamay adiga akhyaarta kale waxaan filaya codka inuu soo gaarayo ma maqlaysaan waaya
wariyorta een hor dagaalka narrative-ka hadda uu ku bilowday waxaad moodaa niyo dagaalka Soomaaliland horta qorshi way bedeshay ee dagaalkiina waxa hirtaa inay kala sa dagaal ma taqaana qabiila maadaama dagaalkii siyaasadda iyo Soomaaliland ahaan lagu adkaaday oo ay ku jabtay maalintii dhawto Muuse Biixi oo magaalada Burco bubeeshan wuxuu la shiray muxuu ahaa in habar jeclo wuxuu yiri dagaalkiina yahay inaan wax raawna aan qabiil ka dhigno maalinkii mudane meesha kale madasha isaga ayaa sheegay waa uu soo dhaweeyay ciidanka habar jeclo ururiniso qorshaha uga dhanayay marka waxa weeye laba arimood baa uga dhanayay ko inuu beesha caalamka iyo mataqaana dadkan Soomaaliya arimeeda xidaneeya uu dhaho ciidankii qaranka Soomaaliya oo buu jooga waxaan ka dagaalamay furimaha waa reer baadiye geel isku haysta waayo waxa taasi ku cadeynaysaa nimanka maxabiista la qabanaya maanta iyo shaleba marka la weydiiyo xaqiiqda timaadeen wuxuu ku leeyahay guutada waxaan ka tirsanaa birjeex guutada waxaan ka tirsanaa muxuu ahaa sahan guutada waxaan ka tirsanaa muxuu ahaa magacyo sheegayeen gaashaanlayaal bay ahaayeen ciidan waxa ay dabalyaala ee ciidan waxa ay marka qorsho waxa weeye inuu ciidankii ninkaani dagaalka kama baaqsanayo qoladan habar jeclana waa lagu guuriyaa oo qaab qabiil baa wax la in loo geliyo at the same time ciidankii Soomaaliland baa front line ka dagaalamaya maalintii ugu horeysay dagaal ka dhacay ciidan muxuu qawaarida laga qabsaday oo dhiigii ciidda ka galay waxaa ku qornaa Soomaali National Army calaamadaas ku qoreen oo laga qabanay marka dagaalku u dhaxay galtoosiyo ma sidii raan dagaalku u dhaxayaa si toos ah wuxuu dhawaa dagaalkii siyaasadeed oo undercover ah oo loo sameeyay magac qabiil loo sameeyay waa dagaalkii siyaasadda ahaa waa dagaalka gobolka Sool ku wajahna waa dagaalkii mataqaana isha Sool looga saaray dagaalka hadda undercover wuxuu ka dhigay oo uu sheegay calaamad qabiil qoladan khaatumana way faahfaahsan tahay qoladan khaatuma aad bay u faahfaahsan tahay wali ciidankii khaatumo iyo ciidankii harti meeshan og liiraado ilaa mataqaana jeedeli ilaa joogay muxaa joogay hawdka wali ciidankaasi meesan gelin waxa ilaa shalay ka dagaalamay meesha waa hal qabiil oo jaamac asliiraada xataa jaamac siyaad kuma leen waa reer yar reer warsame marka ninkan maxamed ninkan ina kaahin iyo Muuse Biixi qoladan weela shiray habar jecel waa la shiray waxa inoo dagaalka siyaasadda waa la ka adkaaday waxaan rabnaa inaan ciidanka Soomaaliland aanina dhex marino idinkuna aad dagaal noogu baaqdaan dagaal qabiil aan ka dhigno sidaasna aan qorshihii ma taqaana iyo ajendaha aan ku xaqiijino waay waa sidaas waa la faansan yahay diyaarna waa looyay intaan aan wax raayan sheem galay waa qaybsanaynaa khaatumaan siin doonaa xaggan ku jiro faratoon joogo cali magaraas ka hor joogo dulbahanta qayb bani xaggan ay joogaan de hadii waxaan u sirnacay buu yahay saabal isuma dhex galeen oo xilalka ma hayaan nimankaasi laakiin dagaalku reer iyo isis mi reer mi ay xukuumada dabada ka riixayaan buu u dhaxayaa bal oran kara markaas uma tabu haweeye meeshan wax ka socda baa wax caadi ah hada ciise wuxuu ku leeyahay markuu dagay wuxuu ku hadlay wuxuu lahaa garaadadu nabad bay ku baaqeen isla markina dagaal bay wadeen war dagaalka buqdhakeen iyo buu hoodle waxa ka dhaxayay in ilaahay ogyahay mudda ka dhaxayso oo laga hadlilaa laakiin systemka iyo maamulka madnuuc ayay laga hadlo waa reebana isim ka hadlo oo u jawaabo dhulbaante lama rabin lama ogolin madnuuc bay ahayd markay okayga green light ka qaateen Soomaaliland waxa la dhaahdo baa lagu yiri hadla hadaba haddii aad hadli kartaan maadaama dagaalkaasi dhacay marka waxaan wada fahamsanayaa ninka isaaq oo maanta lagu leeyahay dagaalkan waa dagaal daaro iyo isaaq haddii aad rumaysanayso adey ku taala laakiin anigu waxaan ku cadeynaya ku haya in aan baashi wali ciidankii buu ku jiraa meesha ninka ma reer Yunis wad ka dhigaysaan ma reer Bini wad ka dhigaysaan ma Saad Yunis wad ka dhigaysaan I don't know laakiin ha oranayna waxa weyn ninkaasi waa isaaq haddii jinsiyadu u bedelay horta asid ayaa jawaab laba daqiiqo siin doonaa hadalkii malaha hadal baa ka raacay meesha adiga asad uu siida kadibna waxa siin doonaa rasaas kadibna waxa siin doonaa aad baad u maadsantay hadal badan baa iga raacay wuxuu yiri asad waxaad isqabasiisa waxaad tiraahdaa meesha ma Soomaaliland kama mar qaadan karta walaalana waan idin sheegay markii ugu horeysay soo galay aan kor aad baan doonayay laakiin D5 iyo dadka daarooda imika daawanaya codka ilinkaan idinka baahanahay sida xaqan wana hadlaya niyo aan kuu soo qaado waxa uu yiri doqur ayuu wada jeediyaa duulanka isaaqa dabka qaate Muuse arrihii dirta waala yacni isaaqo dhammaan uu dhinac wada jeediyay buu yiri oo kan isna imika wuxuu leeyahay daarooda ma dagaalka galay horta saas baa anaga waxa weyaan dad yar rabatiin idinku dhibtadooda dareentaane
ogaadeen baan ulbaahanta ogeyn anaga jeex haduu dumee qoloteyn dareerihii ka yari daahir noqowa haddii meyd la dooxaa dil iyo darajo keenaya boqolaalin baa laga dalcay gaadi dabadood dib baan ugu soo noqonaya boowe waxaan kuu sheegayaa adeer horta anigu marka hore aan ku leeyahay sidaan anaa saairi iminkana anigaa sidaale mid kalaan kuugu soo noqonaynayo waxa weye dumarka cadarka waa wada shitaan codka geedaha cabaarkiina waa wada xidhaan caagna qalabnaya kaba cirinta dheer iyadoo cayn walba ku taagan iyadoo dharkeedii caddaa cidhifka jidaysa cawalay ayaan leeday iyo doqon xunoo waara labada caradoo ka mashcalafno meel caan ka soo ninkii caashaqa ciru dhiman maayo nacfisa malex iniyo hadday nacas ku yaalaan nacas ninka la dhaa hadday ku yaalaan nacfi malaha waxa loo bana bow waxaweyaan adeer deegaankan d d s n f t balaskismayo oo jubbaland la yidhaahdo equal to garowe aniga oo timacad ay dhashay waxaan la bahahay isla markaana la dhashay dhul bahante dhowr ilaa tan kilomitr bay jiraan waan kugu daawanaya adeer ogeedeen baa dagaalka soo galay maxay baa soo galay yaaba jeela ahayd kolley waxaa laka socday social mediaha kicin bulsho camal wax la odhan karo camal si u socoto dee mid baan soo galay qor wuxuu ku leeyahay mid baa la yara hadlay xoogaa la dooday kuyi war diyaar baan ahay dagaalka iskan siiya sukuyiri socoso yani halkana ka hadlina skensiyu kuyiri mid xaggan acc khaatumada sukuyiri socoso si wacan baa samaysa halkaa ka hay si wacan baad noo samaynaysaa camal wax ka wada waana dhiri gelinaysaa waa meela awdal iyo faahiya ka maqli jiray hadalaa noocaas marka waa yaabay war marka horta mid waa saasoo ta kale xaggan kala hadlay acc khaatumo waxa weeye ni horta dagaal waa lama huraan dagaalku saa markuu u dhammaaday waxaa arkayseen beeshiyo la hubeynayay dadkoo dhanna way arkeen social mediaha gaadhiyaa la gadanayay marka wixii maamulkuna wuu wadaa reerkuna wuu ogol yahay sidaa caadiga haddii dee indhaa la isqabanayn si uunbu ku bilaamayay ilaahumu qof beeleed la dilo ilaahumu kolle inuu bilaamaya wa iska caddayd marka dagaalkana waa lama huraan kicintii bulshadana waa laga wadaa dhinac si isaaq loo soo geliyo reerkiina waxbar jeclana wuu ogoshahay oo maanta nabadda lagu wada baaqayay suldaankii baan dhegaystay maanto wuxuu yidhi garaad cabsaaq soofo hadlayaan dhegaysanay laakiin nabadda hoostaan kala qaadanay de waxaas dad caaq loogu sheegaya maa nabada hoos laga qaato de wax jirta maa haddee nabad qaadanayan waa soo fadhiisan lahayn suu maanta u hadlay buu hadli lahaa marka wa iska caddaa in iyaguna da colaada rabaan maamulkuna wado marka nabad colaadna waa lama huraan laakiin dadka la kicinaya bulshada loo sheegaya waxa beenta ahee daarood baana naceeb war daarood meesha ma joogo harti xitaa baan ku dhammayn dagaalkana intana reer buu ahaa marka de kolley wa iska caddaa inuu soo gelayaan waxay soo jiidan karaan oo de saa lagu soo kaxaysan karaan waa soo kaxaysanayaan laakiin waxaa meesha ka baxasa doodii ahayd somalilan oo iyagu aysan dareensanayn laakiin meesha qabiil baa naagadeer leeyihin xusleeyihin waxbaynan ku biirinaysaa awood bayna siinaysaa laakiin iyagu xabad bay isku sii dhufanayaan maamulkii somalilana iyo dowladnimadii noo dowladayn jireen oo dad badan lagu khaldi jiray baa meesha total uga baxasa halkaasina waa guul weyn marka dhinaca kale marka loo eego laakiin iyagu waxay isleeyihiin de maamulkaasaad wax ku helaysaan iyo laakiin muuse biixi baa watoo dee wuu ogyahay inay maamulka ka baxaya meesha laakiin ujeedadiisu waa inuu xil sii haysto dadka badan kuma fahmayaan maamulkuba ka saaraya meesha waa in salaamaya waa mahadsan tahay waay waa gogosanaynaa waxaan siin doonaa muscab dahabloo kusoo celin doona isaga maadaama dhoota yar hadlay muscab u doodood maqlaysaa maxaad ku daraysaa kusiida waad maqlaysaa waan filaya doodu way dheer tahay arrintaasaa laga hadlayaa maxaad ku daraysaa waay dahable hey ha wey horta weli idi walaal aad baa ku salaamaya adiga ragaa kale meesha saaranba weli horta kelmad baa caawdha lagu soo celcelinayay maxaa ku dhaadhaayay isaaq in la dabar tiro iyo isaaq in la tirtiro iyo waxaa inuu isaaq cidina ma tirtiri karto cidina ma dabar tiri karto waa qaranka ummadda ilaahay badiye maxaa ku dhaadhaayay geeska africa ku nool laakiinse ulajeedka iyo muhiimadda meesha taallaaba waxay tahay in ay jiraan qolo la yaado G21 oo uu maxaa ku dhahda ay farmaajo gudoomiye u yahay waxa u badan qolada niman maxaa ku dhahdaayay dowladda soomaaliya federaalka xilal kasoo qabtay sarsare hadafka iyo ujeedka kuwaad maxaa ku dhahda nimankaasi leeyihiin waxa weeyaan in saaxadda siyaasadda laga saaro somalilan waxa la yaahdo
dagaaladan maxaa ku dhalaayay iminka socda iyo kuwii laascaanood ka bilaabmay ilaa iyo dadkii laascaanood lagu leynayay maxaa ku dhalaayay afka loo soo duubanayay waxay ahayd kicin la kicinayay dadka deegaanka ku nool si ay maxaa ku dhalaayay howlgallada siyaasadeed ay nimankaasi wataan ay noqoto kuwo hirgala ninka raan ba hadalka kelmad ka dhawaajiyey markuu hadlayay dadku may fahmin baan umalanaya wuxuu yidhi anagu hadafkayagu waxa weeye falkinta aan waxaan wadnaa inaanu somaliland meesha ka saarno hadhowna beeruhu way heshiinayaan isla sidaasi la mid a anaguna waxaanu fahansannahay ulajeedka iyo dhibaatooyinka ay ka dambeysa rabshadaha iyo dagaalada ka socda gobolka sool muddooyinka ugu dambeeyana ka socday yow horta muhiimadda meesha laga leeyahay ama markii hore dagaal ku bilaabmay ama ilaa ka iminka socda ama waxyaabahaasoo dhan waxaa ka dambeeya sidii somaliland meesha looga saari lahaa waad arkaysay garaad jaamac maalintii dhaweyto wuxuu kula kulmayay ugaaska samaroon ethoobia isagoo arimaha maxaa ku dhalaayay beesha samaroon ee gobolka awdal degta iyaga laftakooda raba inay dhinacooda laga kiciyo oo markaa somaliland duulaan cad oo dhinac kasta lagu soo qaado haddaba maadaama siyaasadu saas tahay annaga dagaalkan maanta ka socda maxaa ku dhalaayay deegaanada maxaa la dhahaa dharkin boqole magacaas way ugu adag yahay annaga laftarkayga siyaasad baan u kaleenahay sababta aan ugu bedelay hab qabiil oo aanu ciidanka qaranka somaliland iyo maxaa ku dhalaayay somaliland dee oo waajib ka saarnaa inay deegaanadaas iyadu gacanteeda ku maamusho oo ay iyadu dee nabadgelyada shacabka sugto aanu halkaa isaga dhignay oo hab qabiil ugu bedelay islasidaas si lamid a anaguna siyaasad baanu ka leenahay mana doonayo inaan dee halkan waxyaaba badan kaga hadlo marka niyow dagaalkan meesha ka socdaa hadda iminka hab qabiil buu ku soconayaa hab qabiil buuna ku shaqeynaya laakiinse wax kastaaba waxay leeyihiin maxaa ku dhalaayay nustambeed iyo meel ay ku aroorto waxay meesha ku arooreysay meesha ku dambeynaysaana wees ka soo bixi doontaa dib bay imaneysaa laakiinse anagu hadalka oo kooban oo cad hab qabiiliyana baanu maanta ku dagaalamaynaa xukuumadda somaliland ciidankeeda iyo sistemkeeda iyo nidaamkeedana oo mid gaara inaa